السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابي اذا قال ان جعل جنال كيف خير ان ادبا السلام ولا شيء سعدي عندي لسه صوره خدونا اكسن ما له ولا اكسن مكتوب ولي تو انا اكسن ما انت حاول لو ممكن لك عين لو فيديو ورا وينك صوت ورا الى هذا يسامح ان شاء الله ان ما انت حكى لك ما الله كريم كما له يتاسوك لي اها بابايكا ما شاء الله فيوز كيس اد يا وفعنا at the same time that's key or yani waxa ay iga soo naxariyeen ayaga aad iyo aad u mahadsan tihiin waxa ay wax kasto oo aan idinkii qanciyay waxa ay iga soo gudbiyo oo waxaan jeclahay waana wax mar walba maxallihii jiraan aan daneenaa wixii ani aan daneenaa oo arkin fiican yihiin waxa ku dhay gabdho idinka ma hagaranayo waa in soo gelinaan faandeen waxa waa wax kale oo furtaa waxa tahay ina gabdhiga quruxda badan wixii aan qanciyo ama aan ka helo in ayaga noo faa'iideeyo een maanta wax kala maxalli jiray ay soo lagu daraayo ama cream kale oo loo isticmaalayo arabti natural whitening eh oo jirkaaga aad u qurux badan yahay ina ka sameeyo oo yaani uu noqdo arabo maanta asigana inay idinkaga faa'iideeyo een meeshan waxa iyo yaali creamka ilmaha creamka ilmaha loo soo gado dhan ma aragtay ana dhameeyo wax kale ma aha waxa waa la marsadaan baad adduunka u jeclahay waxa aan dadku waxa hadda dadka oo wajiga saliid ku leh laakiin jirkoodu qalalan yahay ahay soo marka dad saa aad jiro oo ana camal ah ee creamka asiga ha papayga ha aw ogeeden iyo waxa ay yaala meeshaan waxa ku darsada kan saliida oo babyga loo mariyo saliid ilmaha ku darsada oo jirkiisa zayd qalalan yahay oo creamkan saliid zayd ah ma lahan kan waa ogtihiin waa taqaaniin markii ilmaha waayo aso oo caakala oo ahna u jira laakiin kana original san kan ilmaha original san soo eegi hani tusan suba akasa soo eegi hesa suwaaye wajadan saa soo eegi hay soo marka maxallihi jiray kana aan jeclahay kana isticmaala galmad waa keli kartaa carifon waa keli kartaa een carifon yani waxa kooda supermarket iyo waawinka hada supermarket ee taskis iyo naifas iyo waxa la carifon waa bedelay soo markaad carifo waa keli kartaa kan soo hadda kan carifo waa keli kartaa oo soo nevas iyo uusan jirin sidoo kale waxa keliysaa farmasiyaasha sida hadda good life oo kale taa good life qof walba uu yaqaanaa waa farmasi oo international ah waaye meel kastoo ku yaalaa Mombasa uu ku yaalaa Nairobi uu ku yaalaa arumo meelaha kaleeto waa keliysaa waxyaala originalka oo dhan meeqa xataa waa lagu gadaa good life farmasiga farmasi waaye soo wakiil kasta da google gree saxda kale soo waxa ku soo haray maxay yaal grislin labada shay ugu slid soo labada kareen ugu slid badan waxa way grislin kan iyo saliida oo babyga salidan aku darsada labadan wax kale ugu darsadi waxa way xarba skin king inuu yani saaid inuu sorry idab ka igra la soo raam noqdo waxa rabaa inuu saaid inuu noqdo maxallihi jiray inu saliid zayd ee noqon kara saliinka hadda almost si xira maxalli jir ku jira inta kale waa ka isticmaalay wax saas oo hadda ku jira ma lahan waan ogtiin saliinka zayd oo aad tahay asa zayd oo aad ku kiligis waxa waa hadda marsatida ku filan laakiin inuu waa isticmaal oo reed hadda waa isku wada darsaday kareen kan babay hata waxa waa asiga normal oo marsada habeenki ama marsada hadda rab jirki inaan ku qorxsado ama maxalli jiray aa u isticmaashid wax kale tan waxyaalahan aan ku kastaa oo dhamaada waxaad ogtahay wax ku jira ma lahan baadheer wax yar ku jiro soo marka asigana waxa uu isticmaalaa inaan normal jirka u marsado habeenki oo kale taa because habeenku xayala saliid la marsan karo qofku ku dhididaya ma fahanteen maxallihii jiray maalintii waxaan isticmaalaa asigan grislinka saliida iyo creamka babyga isku darsanay jirka maasha Allah aad iyo aad u qadnaa hada dry skin saliid oo kale taa jirka uu qalin yahay saas oo isticmaali kartaa waxaa ku soo haray marka aragtid ina waxyaalaha oo kale ta ku darsid gabdho xaajiri weydiinay anoo waxa waaye isku dhumanay baadde gabdho xaajiri ina wax ku darsadaan jacayl oo yaani vitamin normal ee ka hela hadii jirkaaga aragtid loobin aad u qurux badan leeyin ku ahaado waxa ka dhigan kartaa intaan bis hadda laakiin oo aragtid inuu ku wax kugu darsamaan lemon ta ku darsan kartaa lemon ta aku darsan kartaa waxyaalaha kala ku darin lemon ta aad fiican lemon ta aad ku darsanaysaa cream kala ku darin hadii oo kligis kan aragtidne kligis waa isticmaali kartaa aad iyo aad u fiican yahay hadaa kan baby iyo kan kligis aragtidne kan kligis horta saliid ma lahan qosho hadii laga hadlo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isdhahaan waa la marsada horta dadna wajiga marsadana waa arkaani
oo aan aan wajiga marsanin hadana waxaa marsada jirka kibsaa marsada oo jirka markaa marsatid waxaa waaye wuxuu kusiinaya wax kimikaal kuma jiro waa free chemicals waaye ilmaha loogu talagalay wax dhan malahan soo marka wax kaa jirka marsatid waxaa loogu talagalay inuu kusii moisturize aada u fiican oo kusii aadigo loogu talagalay ilma oo kaleeta markakusoo saliid badan ma qaadaayo oo moisturize inuu siyaa loogu talagalay oo markay dhashaan oo kaleeta waxaa qolof qolofka iyo waxaa ku dhegan oo waxu dhacsanaya soomaaha inuu ka fufujiyo oo jirkooda clean uga dhigaa loogu talagalay soo sidaa daraaddeed adiga hadda maadaama qofin aa tahay waxaa isticmaali kartaa waxaa ku darsan kartaa kareemadan kaleeto waxaa ku darsan kartaa saliida waxaa ku darsan kartaa garsiniina ku darsan kartaa soo soo jirka kugu sii qurux badnaado mafahamteen laakiin haddaa dhahdeed waxaa ku darayaa waxaa ku darsanaya keligiis amarsanaya keligiis mustres kuma siinaa because qof weyn aa tahay saliida keligeedna ma ku darsan kartid because saliidaha waxaa waaye oo haddaa aydin kaga sheekeynaa videogii horeeto soo fiirsan yani haddaa soo fiirsatay saliidaha waxaa waaye markaa meel marsatid wax yar kadib bidaayo ya oon aanan ku nagaanaynin saliida saas ahaa jiraan oo bido soo marka insha allah haddii aad videogaas kasoo bogatay waa fahmaysaa kareemkan iyo hadda iyo grisliinkan kareemkan iyo saliida sidaa isku darsatidna maasha allah jirkaaga lagama sheekeyn karo haddaa nintaa iyo haddaa nag tahay waxaa rabid ah oo isticmaali kartaa muhiimad waxaa waaye jirkaaga inuu kuu qurux badnaado oo usta iyo wasaqda iyo miyaani rasheska kugu yaalaan iyo maxaa ladhahaa cadcadaanka dad waxaa jiro jirkooda markuusa kareen marsaneen zaid white noqonaa yani aa umadaysid inuu weligood wax marsanin camal oo kaleeta oo jirkooda cadcadaan yeelanayo skinkooda scratch oo sameynayo soo dadka sadaabta insha allah zaidoo kuwa caawin doonaa haddaa tahay hooyo umuru ahna zaidoo kuwa caawin doonaa haddaa uur leedahana sidoo kaleeto waxa uu ku dhibaa malahan soo marka insha allah waa rajeynaa gabiha quruxda badnaa ee feedbackyada quruxdana kasoo celiya kareemkan maalin weytana waa idinkaga mahad celinayaa dee yaa soo kareemka waxaa waaye kimbani uu leeyahay haddana maadaama idinkaga faa'iideeyay oo faa'iidooyinkiisii ani aa ku arkaa idinkaga faa'iideeyana aa kasoo faa'iideysateen aad baa umahadsantiin maanta wallahi waa isdhib weya mafaatin caadi isku dhib weya because hurdo xun ay hayso ma bujigeygina ujeedin hurdo xun ay hayso ina saxdaa rabaa soo marka kareemkana waxaa waaye waa rajeynaa insha allah kan saas kuwii hore uga soo faa'iideen kanna ina uga faa'iidi doontiin waana kaga mahadcelinaa daawashada videogeyga maalin kasta ma ahan inaa chemicals bis inii soo geliyo dhanka hebalka oo haapulkan waa marmarina u weecanaa soomaa soo marka insha allah videogeena maanta intaas u kaegyahay waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videogaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.